waa ag weli waxaad daawanaysaan barnaamijka argalka oo si toos idinkaga imaanaya studiyaha koowaad ee telefishin kartian. warbixino kala duwan baa inoo soo socdo ay ka mid yihiin 44 sano jir ku nool muqdisho oo dadka ku maaweliya barta tiktoga. sheeko xiiso badan oo arrintaa ku saabsan ayaan goor dhow idiin soo wadaa, balse markan waxaanu aadaynaa dhinaca iyo berbera. khadar axmed xuseen oo ahaa 14 sano ku xanuunsan berbera ayaa hooyadii waxay ka codsatay bulshada soomaaliyeed in la caawiyo. wariyaheenna berbera wariye xamse axmed ciid ayaa warbixintan ku eegaya. saddex ciyaala waxaana halkan ku weheliya hooyadii maryan cabdi jaamac oo iyadu ah hooyada halkan ku haysa, waxayna muslimiinta ka codsatay in lasoo caawiyo wiilkeedan xanuunsanaya muddada 14 sana, iyadoo ka codsatay cid walba oo muslimiina inay soo caawiso. watan hooyo maryan oo nooga waramaysa xaaladda wiilkeeda. geedka 13 sano ayuu ku xulan yahay, 14 sano xagada wixii aan ka helo ayaan geedka ku keenaa, u kariya iskiilooga bariiska rubca sonkora, intaasaanu ku dagaalama. marka waa ka halkaasuu igu xubanya afar caruurina uu leeyay, afartiis caruuri malcaamad iyo iskuulba waa dhigtaa. markaa ilaahay mooyaane qaar bilow aadan adeer male, aabba male, ehel kale male, aniguma waa ehela. marka anigi iyo ilaahay iyuu geedka ugu xulan yahay. yaa mayragu waxna way dhinteen, waxna way waxna waa bilaa camal xulba ka shiteena beelagtii. markaa sidaasaanay caawimo iigu tarin anigu mbaabaysa halmaalaysaantu yaraaba ladan waxaana iibsanaysa. markaa cid igu caawiso ilaahay hayn ma jirto, aniguba geedka iigu xulan yahay. markaa dadka dee sadaqooyinka baxsanaya ee dee samafalayaasha ah ee khayrka dee baxsanaya inay caawiyaan in wixii laygu tari kare laygu taro. idinna ilaahay idinka jacaysa siiyo, ilaahay idinkana khayrkeeda idin siiyo, bishaar idinkana idin siiyo, khayr baa ila timaadeen inuu ilaahay khayr idin siiyo idinkana. soo maad garan kuwa aan maanta dee aynu wax ka codsanayana in ilaahay wax khayr leh iigu soo dhiibo. haa waan leelaba bismillaah. maanta halkan waxaan kusoo booqanay qoys, marka horena dan yara takalana uu ka xanuunsanayo wiil ama nin. ninkaasuu xanuunsanayay muddo 14 sanadooda, kuna xidhnaa geedkan oo ku yaala meel dooxa halkiisu iska yiri arkaysaan. marka dadka muxsiniinta ay wax bixiyay waxaan ku codsanaynaa ama aanu leenahay kulaydee keena baahan wala nagu eegaya ilaahay intaa dee uma waayin maskax ama maxaalay xuskiisa ilahay waa usoo celi karaa, laakiin ilahay waxaan isku eegayaa inagu isu keenegaya. marka dadka waxaan ka codsanayaa inay maxay ka warhayaan, waayo dhakhtar laguma dayin oo waayo dee maba qoysku maba haystaan. maxaa ahayd ayay sida inoo sheegtay hooyo waxay tiri aagad caanaa baan ugu shaqeeyaayo aan maxaaday suuqa la maraa, aagada caanaa ood garaysa oo qoysuna waa qoys ballaadhan, iyadana u qofa inaan ka xanuunsanaya iyo qoyska o dhan. oo waxaa jooga kale caruurtii u dhalay iyaguna dee waad garanaysaa caruur aabood ka xanuunsanaya 13 sano. marka waxaan leeyahay ilaahay isu keenayaa, haddii noqoto dowlad, haddii noqoto ganacsato, iyo cid walba haddii noqoto arrinta aynu ka qayb qaadano aynu wax usoo aruurino kulilo, markana waa la soo bandhigi doonaayo waa arki doontaan. marka insha allah oo ah ninka dhibaataysan ee xanuunsanaya xagga dhimirka, kaasoo muddo 14 sanaa ku xidhnaa geedka hoostiisa, taasoo ay xilliyada roobab iyagoo kale ay isla dhiban yihiin oo marar badan aan anigu dhahayga ka qaaday iyadoo biyo laga dhurayo aan ka mid ahayna kuwii ka dhurayay, xagaag iyo kale ma amar khaataan ka ahay ninkaasoo bartiisa ku xidhan meel la geeyayna loo waayay. waxaan ka codsanayaa walaalayaashiina samafalayaasha ee dadka sadaqooyinkii waxaa bixiya, waxaan ka codsanayaa walaalayaal maanta dadkeena liita aynu hoos u eegno, maanta walaalkeena dhibaataysan si aynu ugu dhisno hoy. iminka muhiimadda ugu weyn u baahan yahay waa hoy uu kaga galo qorta quudi haba joogabe quudiga weyn u helibe. muhiimadda ugu weyn waa hoy uu kaga galo xilliyada roobabyoga, xilliyada xagaagyoga. marka waxaan leeyahay walaalayaasheena ladan, ganacsatadeenna dadka wax heli karaya, ilaa tijaarteenna, shaqaalayaasheena meel kastay ka shaqeeyaan, walaaladeen inay khadar axmed xuseen usoo gargaaraan. waa walaalkeenna oo dee ilaahay uma waayin caafimaade inagu nagu eegaya, wabilaahi tawfiiq. walow xanuunkii caafimaadkaba eebahayo
oo aan eebba lahayn inuu ka dulqaado iminka xanuunkaas ahaatee waxa uu nagu eegayaa walaalinaga wax kastada uu diid fadlan ugu soo hagaaji lambarada shaashadda kaaga muuqda.